يعني انك فرحتين هلك لا سو غارو لكن سي لبا ريموت بو مهم ان انت نارتن كجرتي اي انت دغيسان دون تابع اوغاتو ارينتن ما انت دعدي ما ارين ايثيوبيا اي الصومالي لانو كريا كوكون مناها ارين مالمو كوبن ان انت لا سيخدي لا سو توسي لا ودا حدلي هل سيخلي وارين مد دير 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 لا ودا حدلي ان لا فغوري ان laga fikiray sida loo xalli doono sida loo qori doono iyo sida loo saxi doono en manaha arin ku kooban uun Somaliland iyo Ethiopia laakiin soo arin ay ka riixayaan dalal waaweyn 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 oo de adduunyada super powers ka marka en inta muhiim ka halkan joogta waa inay fahantaa inaan iska hayno arin Somaliland ku kooban ay tahay arin en laga fikiray sidana halkeeda loo arkay marka in badan baynu dee inagu xoog iyo xiniyaba gelinay inaynu runtii aqoonsi caalami ah helno in adduunyadu ay aqbasho xaq aynu leenahay inaynu wixii 1960-gii aynu sida dabtayl u la tagnay Soomaaliya in la soo noqono en marka alxamdulillaah rabbil caalamiin de maanta waxa cadaatay in runtii hawshaasi meel fiican la soo gaarsiiyey meel fiican marayso en weliba heshiisku siduu dhigayo waa la arki doonaa heshiisku dhamaystiran haddii la yiraahdo waqti degdeg ah hirgelintiisa laga shaqeynayaa insha Allah en waxa kale oo muhiimayna fahantaan indicator badger lagu qiyaaso en hadba step ka wanaagsan inuu qaadno indicator kaasi meel fog ma aha waa qoladan inaga la loshay Soomaaliya siday uga falceliyaan marka runtii caaw jahwareer ba ka jira en laakiin se waa un waa days arintaasi wax ay wax ka bedeli karaan maaha waa arin de laga fikiray oo hawshaasi way dhamaystiran tahay en su'aasha anigu san islay su'aashi uu raise kareeyay en Cabdi Fatax falcelin noocay samayn doonaan ama maxay qaban doonaan horta sidii madaxweynuhu bariga gini karo kari uu tagay ay xiriirka ugu gooyeen tan noqon mayso waa Ethiopia influence ka Soomaaliya ku leedahay ma aha sida de dalalka yar ee fududay saalis ka oran karo ilmadeedii ba jooga en siyaasada de farahay kula jirtaa marka kulay iyagu si ay dadku ugu qanciyaan oo ay waa inay sameeyaan inay leeyahdaan waan isku imanaynaa golaha wasiirada shiray waa cabaareynay waxa inta ka weyno ay ka qaban karaan ma jirto shaqo socota shaqadan way soconaysaa lugti labaad ba hadaba loo diyaar garoobayaa odaygu waa baxayaa hadana hadii la yiraahdo meel kale oo aanan halka ka sheegin bu tagaya halkaana waa lagaga dhawaaqayaa ilaa saddex dalba durbaba hadaba invitation isu soo diray madaxweynaha marka shaqo socota in 2024 sidoo ku bilaabay guusha within 2024 wax weyn oo rajaynaysaan in rajaynayna baa imanaya marka waxaan u soo korayo halkan u yimidna dadkeena halkan jooga wax badan ma oga waxaad moodaa inaynu markiiba caadifadu ina qaado oo aynu iska qiyaasno waxyaalo badan oo inaan daruntii ama aqoon lahayn ama aynaan xog ka haynin waxa laakiin sidoo kale muhiimaa in arintan maanta dhacday iyo kuwa iman doonaaba ay runtii dad badan ka nixin doonaan isu day doonaan inay xataade wax weyn de ama haday noqoto siyaasada ama haday noqoto amniga bal isku dayo Soomaalna wax la yeelo marka shacabka reer Soomaalna waxa uu yar ay ku contribute gareen karaan arimaha socda waxa weeye in uu nin walba ka qayb qaato in aynu ilaalinno dowladnimada iyo amaankeena marka taa inaynu inagu marba message ugu dinno dadkeenu inu raahno maadaama halkan soo gaarno waa marxalad adag adawga badanaya adawgu isku dayaya wax kasto uu ku naafayn karo horumarka ku soo kordhay inuu sameeyo marka si taasi ay waa inaynu feejignaa qoladii inta badan adiga haa wadna gacanta iga raadi gohilo biitik sabah qolada inta badan iyagu fursad waxa heli doona argixisada oo de
oran doonta shaqooyin kale inay bilaabaan inay raahdaan waaban sidoo aad fitax markii sheegay inay raahdaan operations for Somalia ka bilaabayna oo qeyl ba ku helaan waa waa arimaha de lagu tala galay oo ready horan looga sii fikiray marka inta aqoonyahanka halkan fadhida iyo inta tahliiq ay xogta haysta inay dadka u sheegaan baa muhiim ah in maalmahan aan aynu ku jirno aynu aad iyo aad dadkeena u dhiirigelinay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada oo ay wixii arkaan dowladda la soo wadaagaan marka arrimahaasi saasi u socdaan updateskana waynu la soconaa qaylada ka yeerista saaxiibadeenii dee aynu jaarka ahayn ee soomaaliyada wada aragtaan laakiinse waxaan idiin sheegay wax laali wax ka bedeli kana haba yaraatee ma jirto arrintani aani laga shaqeeyey sidana xal loo arkay intaad ka bixin nala joogood maasanta information waa very important xagga security laftirkiisa waynu ku laabanaynaa we will try magarata information inta ka badan inu keeno waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal waa run dowlado badan baa kasoo shaqeeyey waqti badan baa laga soo shaqeeyey absolutely ethiopia weligeedba waxa ahayd albaabka aynu ka galno from waqtigii maaragtay Soomaaliland la aasaasay ee madaxweyneyaasha kala duwan ay isu soo mareen maxamed xaaji ibraahin ciyaal allahuma salli ala axmed daahir riyaale oo magaratay aada iyo aada waqtigaa magaratay 2000 argagixisada Soomaaliland ay aadka adduunyada ula dagaalamaysay ethiopia rool way ka qaadatay inay magaratay Soomaaliland iyo adduunkii magaratay isku xidho actually waa meesha aan ugu ripoosya aada u badan aan ka hayo waxaan isku day doonaa waqtiyo dambe inay dadka reer Soomaaliland wax badan oo ka maqan iyo sida Ethiopia noola shaqaysay waqtiyo kala duwan ayaanu dib ugu laabano maxay kula tahay cadnaanow igaad waxa madaxka Ismaaciil Cumar Geele labada dowladeeda Soomaaliya iyo Ethiopia inay igaad bay ku jiraan falgal nooceeyah ayay magaratay ma waxay noqon doontaa diplomatic problem oo cusub hadda ka dhex qarxa sida aad argaysid dowladda Soomaaliya qaabkii dugtaba oo hadlayso mise already waa lays ogyahay baad leedahoo wax laga soo shaqeeyey marka wax falcelin oo weyni dhici mayso dhagas several days soo socda su-aasha saa rabi inaan ku weydiiyo waanad mahadsantaa walaal de horta waa laba qaybood mida waxay la xidhiidhaana de dowladda Soomaaliya waa run deegaad bay ka tirsan tahay iyadu mar walba waa inaad mid ogaataan oo way qaadin doontaa waxay isu dayi doontaa inay codeer ku sheegtay inaanay arrintan aqbalaynin oo dalkeedii lasoo fargeliyey laakiinse dhinacan kalena dee waa inaad la socotaayo awood ka weyn baa joogto iyadu de interestkeeda eeganaysa marka waxay iska noqon kartaa maan isleeyahay inay un dadkeeda ku qanciso in ay ambaarayso inaysan samaysasan laakiinse de xaqiiqdu way ka duwanto wax badan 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 hoos baa loo wadaa igad waxa maalmaha soo socda la kala ogaan doonaana ama kala bixi doontaa dalalka Soomaaliland ku faraxsan inay igad qayb ka noqoto oo de aqoonsiga Soomaaliland wuxuu automatic u ogolaanaya inay ka mid noqoto igad kulley dal walbaana wuxuu ka eegayaana dhinaca dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa u saameynayso waxa dhici karta inaanay dalal fara badan ku faraxsanaan doonin oo wax laga yaaba inay dhaqaal ahaan saameyn ku yeelato marka eagle lifteeda waxay dowlad kasta si gaar ah u analyze garayn doontaa saameynta Soomaaliland ay ku yeelan karto heshiiska Ethiopia ay wada galeen marka qaar fara badan waxaan isleeyahay kuma farxi doonaan waxaan ku dadaali doonaa runtii inaanu heshiiskani hirgelin qaarna de already waan san warka ku hayo waa soo dhaweeyeen arrintan marka anigoon doonay inaan haddana hoos sii wada daadego almuhiim almuhiim innaga waxa muhiima inaanu analysis ka sameyna ay tahayna faa'iidada inuu leeyahay iyo maxaa ka dhalan kara sidoo kale inaynu analysis ku sameyno oo inu ka hadalno de Soomaaliya oo runtii aan isku lulano iyagu maxayn ka filan karnaa inay raaxdaan ama kasoo bixi kara marka taasaan jeclahayna inaynu runtii aad iyo aad uga hadalno anigu waxaan san horeyn idin sheegay inaanay waxani xag Soomaaliya marka la eego aanay runtii indiib si ahaan doonin oo sidii de berigii hore ay gini karo kari dee u tegeen Soomaaliland ay uga farceliyeen ay xiriirka ugu jareen aanay dee runtiina arrimaha muhiimka ahayn intee tusaale nool in waxna waxa kamid ah intaasoo boolis Soomaaliland step qaaday imika dee kadib berberigii waa kuwii sidii dee ay uga hadleen adarkiiseen
baarlamaanka uga baxay taadiiday inaan dhidid warsoon qaadana cid dhageysatay maanta ma jirto daceeb bay ku tahay runtii inay haddana hadlaan iyagii oo saas ay dhacday marka waxaan isleeyahay waa un la dhageystaa laakiin sida dhinac dhegtan kalun baa laga saaraa inagu hawlahayn waa wadanaynaa sida madaxweynuhu berigaa sheegay ina dee dowlad kasta waynu tagna dee xidhiidhka u xeeraan inaguna waxaan ku dadaalnay inu mar kastaba meel ka degno si ay daadwiyada ugu kala tagaan markaa marka waan intaasaan ku gabagabaynaya waa mahadsantii walaal okay waad mahadsantahay fahima waxaan maleynayaa waxaa joogay cabdalle mise fahima ku xijisiya maryam baan jeedaa sahr ma fahima kala garanaysa si aynu maxalkay u samayno balan su-aal baan weydiinay saddexdooda ambasadorkii malaa u yar baxay fahima kaynay ka hadashay maalash waan yar maqnaayo warar baan baadhayay waxaan maleynayaa su-aasha ay ku laabanaysa malaha fahima waa su-aashaas waa su-aashaad weydiisay saddexdooda waxaan umalaynaya kolay su-aasha way ka jawaabtay laakiin fahima ay nagu soo laabatay way nala joogaysaa haddii aynbaaga qabsanaysana iyo fahimi cadnaan bliis nala jooga maxalkay waxaan yaan siinayay yaa ku xigay okay laba qof ay gacanta u taagan tahay axmed ku soco gacanta taagta alaykum salaam axmed maalaysh just one minute gacanta taagta haddaad rabtaan hayaasaan si aanay covid igu dhicin arrinta kale wixii muhiimsa ee aada rabtaan please mala soo sheer gareeya commentka comment sectionka dhiga meelkaa gareeya si aanu u aragno spaceku waxa weeyaan update iyo maxaysay wixii muhiimsa ee kasoo baxaya iyo analyse ra'yi maaha cambaaray maaha maxaysay soomaaliya waxba lagama sheegayo ilaahi ha soo hadeeyo waa loo ducaynayaa uun reer soomaaliyaan la cabaaraynin iyagaa waxa maxaysay bini aadamku jaysis buu leeyahay jayskooda iyagaa qaatay soddon sannadood ayay maxaysay walaalahood cabudinayeen hadday rabaan cabudinta inay sii wadaan inagu maxaysay waa inaynu wanaag ugu jawaabnaa taasna waxaa rabaa in laydinku daro laanna subxaana allah xasadka iyo waxaasi qofka isagunbay kusoo noqotaa marka inagu soomaaliya ma aanu laysgaraynino ilaa maxaysay officialkooda wixii kasoo baxa yes officialistkoodu waxay tallaabooyinkay qaadayaan taasaynu analyse garaynaynaa waayo waxay inoo soo dhaweynaysaa taqriiban inaynu ka helno sakar arrintanu la-anu maxaysay markay officialistkooda hadlaan hadalladoodu macnaha taa waxa weeyaan waxa addisababa ka socda iminka ayay xogbay ku haystaan dowladuhu iska wada warhayaan laakiin maxaysay shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo waxaasi inaan dhexgelin iyo goboladooda sina soomaaliya focuska la saaraya haddii laga hadlayo wararkooda okay axmedow updateskaanu soo dhexgelinayna adigaa ku wata afxaala news im not sure how reliable they are waxaanan eegaynaa bal in resources kale ama sources kale oo intan ka badan amhara news media waa real waa hooyaan waa official news waa taakri kartaa hadda waxaan raacinaa waxaan la soconaynaa marka hadda o dhan dhaqaaqyada jugud ka socda waxay soo qorayaan hadda in ismaaciil margeelle oo ah magaratay iigaad hadda madaxa in uu safiirkii ethoobiya ee jabuuti u yeedhay uuna magaratay hadalla aad adag ku yidhi waana booska ugu dambeeya ee magaratay isagoo ku canaananaya magaratay sababta ethoobiya sidaa ula magaratay ugu dhaqmayso bal waa kaalka aan soo dhigay sawirka ugu dambeeya boostka cabdifataxow miyuu odaygaas anigu ma fahmin marna wuxuu kuleeyahay wallahi soomaaliland iyadaa maxaysay dee hawlaheediiyo waxeeda wadata marna maxaysay wuu cambaaraynaya miyuu odaygaas ma garanayo meel alalo meelu ku socdayo meelu ka socdo ma garasay macadow baa ma sabiiq baa maya axmed iyo rasig walaal waa ku siinayna waxaan rabaa dadka kotegeska bal inaynu i hope inaan anigu information kan wadahayo koli laakiin waxaan jecelaya cadnaan ama asxaabta kale ee warbixin inta ka badan haysa inay meesha soo karto because waxa iigaad ka dhacaya maadaama faylka soomaaliya iyo somaliland uu saameynayo qaabka ay u dhaqmi doonto uga falcelin doonto beri dowladda soomaaliya waa very important inaan faylkan hadda warbixin badan hadda laga yaabay inay intan ka badan iga soo baxdo haduu halkaa ku joogo waan eegaynaa halkaasaan tixraacaynaa laakiin waxaynu ognahay
أبو سانشو إن مدحيني هوري نيجيري إن دولة إن سومالا إن نوين بدي إن أصلا بغضي سومالا ما حيابها لغير حالي واحد كامل أها أو ريسورسس لأي نوش فيه أنا أقول ريسورسس كي تانو غاي وار بير سالة ما هو ما غارتي وار بحيطو دامي استرانا ينان حين بالغي يابا هدي عيد إن فوير تاب بحين كرتا أمان على سيسي تسو بيرين كرتا حاسو كرتا حاجة سالة دب دب بو أقويان راه وستفرنيا waxa ay ahaa information kaan hayne oo ahaa absaanta markii Soomaaliland yimiday in laga hadlo wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland in loo wareejiyo West Africa ama Central Africa even I possible tahay dowlado South Africa oo kale xagaas loo wareejiyo ee ugu dambeyn laakiin igaad in ay wada fariisteen dowladaha igaad inay wada fariisteen lagu soo gabagabeeyay maadaama Ismaaciil Margeelle madaxweynaha hadda ee madaxda ka ah in uu faylka maadaama Soomaali u yahay isagu oo dhaqankii iyo magaratay laga yaabay inuu duuban yahay la yiraahdo isaga sida uu qaado faylka wada hadaladana sida loogu eegaado isku dhane ay isaga ugu soo wareejiyeen before magaratay aan ama West Africa ama Afrikaaniyanka ama dooda meel ka sareysa sida ay Soomaaliland bedelbareysay aan loo gudbin sidaan wada hadaladu Soomaaliya iyo Soomaaliland ay faylka uu Ismaaciil Margeelle gacanta ugu hayo waxa kale oo mudan maadaama eegaad hadda uu yahay madaxda ka yahay haddii dowladda Soomaaliya weli waa haddii ma hubno wax fidgo ka soo baxaya ay si adag uga farceliso oo ay dowladda Itoobiya isku dhacaan sidee positionka uu qaadan doono Ismaaciil Margeelle maadaama faylkiina uu gacanta ku hayo iyagaadna madax ka yahay labadan dowladooda isku haya Soomaaliland ay iyaguna ma garatay in labaduba iyagaad ka mid yihiin waxa laga yaabaa ma aragtay political crisis inuu arrinkaasi noqdo haddii sida Cadnaan oo kale warbixin badan oo masha allah yani contextka uu buuxinaysay inagu biiriyay ay tahay wax muddo laga soo shaqeeyay laga yaabay in solution ama tactics badan oo Soomaaliland arrimahaas ay uga beeraysaa uu jirana iyagana waa possible waynu eegina insha allah waxa jecelahay maryane balina inuu urti raacno warka noocaasi jawuuti insha allah hadii insha allah baan ku hayruna ahmedo soo dhawo laakiin waxaad ogaataa annagu waxa laga yaabaa idinku xataa hadlayo inaan idin farno waxa laga yaabaa Soomaalidu sida xataa mataqaano laakiin space-ku bii uu wuxuu yahay waa record oo kama wuxuu yahay update buu yahay waxaan sameynaynaa wax laga sii dira news marka waxa laga yaabaa adigu hadlayo laga soo dhex galo nagaraali ahaada ku socda wala okay aad iyo aad baad mahadsantahay ma waan fahmay garanaysaa in kulbu warkii soo dhacay la wadaago ma garanaysaa kulaha that's very important anigu horta runtii de mahi war gale aad iyo aad war haya sida Cadnaan iyo maxaa absaaciyo anigu waxaan ka waramayaa aan ogahay hadda horta dadku guud ahaan waxa kaliye la taaban kare ee la arkay waa erigi uu Muuse Kaydi markuu halka ag fadhiyay Abi Ahmed hor fadhiyay wax kale oo ka akhriyay ma jirto shay kale oo kutiri kuteena iyo rumor subhana really I'm not interested like say work kale aan taxraacayo waa ka uu yiri Muuse the reality is the reaction kale Soomaaliland ka bixiyeen dhul baan seenay in Ethiopia ka dhigato navigator aad iyo aad bedelku dadku ganxaan this is the reality okay hadda bruciyaha geesa ka socota okay everybody and la leena because work kale ma hayaa dadku that's the only thing ay ka soo qaadeen isaga afkiisa marka wax weeye horta aan waa wanaagsan tii noo ila war mar lala gaaro war wixii la helay ee tafaqeed tiran ee bogaas dadka ka sii dhaadacay arrinta because marka taas oo kale arkaan dadku markii waxa ay arkeen in dhulkii la iibiyay oo la siiyay markii ilaa iyo qarnigii 19aad doonayay inay dhul qaataan marka dadku horta taa waa inay taa maskaxda ku haystaan marka la yiraahdo celebration maxaa celebrate kareynaa ma koranay qofka because war kale waa ma jirto dhulkiiba ayaa Itoobiya 20 km baa la siiyay that's all they know hadda soo baad garan marka taa horta yaan la ilaabin oo wararkan ma garanaysaa wixii la soo heli karo ama qorriina oo doon daloola ma aragtay sooska wararka ka soo baxayaan dadka in horta war la waraagsan lala gaara aad iyo aad u muhiim yahay marka aan idin ku hambalyeynayo in makaran safaran qabateen waxa hadda oo kro jirta in la isla dhexmarayo another rumor oranaya the
the entire saga Abiy Ahmed iyo Muuse hadda dhaxsootaa is just ujeedadu wax weeyoon in shirki Jabuuti ka dhacay sabotage lagu sameeyo. That's another version. Regardless of that being circulated among many, many circles. Samadgaran. Marka and dadki waxay u baahan yihiin Ahmedow, madaxa gudiisa joogta Ahmedow, anagu inteeda badan qurbatoog baanahay been kuma sheegayno, madal gudiisa joogta Ahmedow. Anagu xalay baa ka yimid dalkii. Last night baa halkiisa ka yimid. Okay. I'll talk to Virginia. Abu Reed Somaliland baa taysan soconay. Maxay tahay adigu maxaad ka aaminsantahay wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland? Wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa ka aaminsanahay anigu I personally believe imsa goor baynu wada hadalnay waxba ka socon waayeen. Anigu ma arko inay of course yes, lala yeesho ma garanaysaa dialog but aan ma arko inay ka imanayso wax faa'iido ka soo baxaya wada hadalka iyo ka Soomaaliland iyo ka Soomaaliya. I never believed. Somali waxay ka yimid adduunka Soomaaliland mashaakil yar ba jira oo xasuuq ba ku dhacay bariyo maxay ku waxyaabahaas iyo quraasada iyo baan ku haysanayo ma garatay hadda adduunka dadaysa laakiin reer Soomaaliland dastuur bay u odayeen dowlad bay sameysteen reality-ga jira iyo waxa adduunka mar kasta oo madaxdeena iyo madaxda Soomaali ay kulanto suuradda ay adduunku ka arkayaan waa laba wasaakiyo kala dheeri waa laba kala fog marka inay إيه موضوع أصلاً إثيوبيا أو سبتاس كذا أنا كله بيبان كوا شخصي عن مريم هان لأني أنا كوا وحنا هاي أنتي سومالي لان سومالي يتوك قولي جوا أنا ها لبيه كمان كيف أنا ها ما أنت أنا هاي وهاي وحنا أرجني خسائر مو يعني هذا وحلا لسه نصنا نشرو ظهر يا لدرك بركو توبي قال كاس السرات المستقيم بكل سعودي ما أنت في أي دي جي نوحي كم قبر هسا في أي دي جي سوماليا أيها هو اللي كتيرة فاس بار كويس إستا بكتيرة مخلوق خلاص يعني سي أي بي دل عدو كوا سياسيا عدو شعب معها دل عدو سياسيا كوا محل سي أي بي هو رخ قبل يعني دل سعر جدي سعر بيزا أساس إستا زين بكتيرة مرت أول وده هذا كانوا يبعث يلوج يستي دل يركي نجو أصوب كي مسك ماسك بو إناك يعني وحيابا عن كتير كريس ومالا مركو ظهر يالي عيال أيه يين دل كا ayuu ku sameeyay marka anigu waan qabalay inay Ethiopia shaqada Ethiopia sabtaas ku sameeyso maxay ku Soomaaliya wada hadalka ee Muuse iyo Xasan Sheekho wada qoslaya aniga waxa la leeyahay in faraya mid kale waxa yeelan mooyaan waxba yeelan waxba ma karay waxa ma karay in xitaa in ku dhaxlay min ay meesan wada qolisaa so hadaba okay de aniga adigu isku soo yeen waxa arkayna sabad garan aba sabotaas aw arkeen ama ay u arkin laakiin sidda hadalka warkan soo gaarsiinay wax weeye in dadka war degdeg la gaaro dadka loo sharxo what's behind all these things niki war haya oo dadka ka dhacay because hadda right now waxaan la hadlayaa geysa burco barbara everywhere dadka la xornay dalkii ba leebi marka niki war haya inuu dadkii la gaaro oo taa musallaftiisu into software staff ka oo dadka warbaaya loo baahan yahay you cannot keep the people in the dark dalkii baan ayaan kulli madaxweynuhu markuu soo laabto ee dabcan uu la hadlayaa miidiyaha uu la hadlayaa wasaarad imiga TV ga hadda TV ga qaranku warbuu wada haddaba imiga aad hadlaysid imigana la soo dhigayaa in marka in dabcan waa run in dadkii wax la faansiyo I hope inuu Cadnaan warkay raahda laakiin arrikaas haddu buu socdaa breaking haddu buu safarkii laga soo baxay hadda uu baasta kamaradii la qaaday marka waxaan u horyaacana waqti aanu siino okay waxa Abdul Fatah ilaahay kaan dadkeena mashaallah sheef la booday naay rasiga reer Soomaaliya minni reer Soomaaliya wax kasta loo sheego ma rumaysan laakiin inaga waxa laga yaabaa in inta goob baartay goobso maartay TV goobso maartay
إنه محاسي مين في جايل ويرهضوا بإنه كواسة السوشيال ميديا وحي في القرآن دول كيبا ليدي وحالا بيه بقصة من الدولة بقصة بس تقاشنو مركز سيرين يان دول كيبا ليدي وطرف بس يروسي في لفو دولك مروبين نفسها مغالا كورو إنسا فيه وحر واسح مريان اي رسول ساري ستحات طلبات اكتولي الصوماليا وحبدا اسنا كف العليي ايا اسنا ادوها اللي وحن رمايا اسنا اينا دوك اوشيك ان شاء الله وحاسخ عالي خير هو اخر الني رسول ساري هوري وحا حدا ايدي نخري لها رسول ساري هوري الصوماليا محمد حسين روبلي يا صوماليا ايا كهضلي هشيسكا صوماليلان يوتوبيا روبلا ايا وحا قرار كتبو كيا لا يرفع الصومالي تي في وانا سو بوسكرين يا قول كنوكو بوسكرين يا لكن هادو حروي الدوش هذا الكيسي دادي كاخريو روبلا ايا قرار او هفتا كهضلي كيوري ووحلا لايا او ادن لو رحو مادو فعل كا اي كدو غالدي دو دي اتوبيا كاس او حد قدو عادكو احقاراني مادا صوماليات ادو يا سيدو كلانا حاسلو ندرك ابوريا gobolka geeska afrika isagoo sii wada hadalkiisii waxa uu yiri ilaalinta gobnimada iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed waa mas'uuliyad dastuuri ah oo dadka Soomaaliyeed ay u wakiishadeen dawladooda fiic kasta oo halis gelinaya mabaadiidaas waa in dawladdu ka qaado talaabo cad oo u dhiganta falka ay ku dhaqaaqday dawladda Ethiopia go'aanka wasiiriga ah ee taabanaya madaxbannaanida qaranka waayn aan meel uga soo wada jeesino isla markaana ka hortagno dabaca Ethiopia ay ku doonayso in ay ka boobto qaybo ka mid ah dhulka iyo biyaha Soomaaliya taas oo ah dhaxal ay leeyihiin wadkeenno waxa rajaynayaa in xukuumadu ay qaadato go'aan u qalma ficilka xad gudubka ah ee ka soo yeeray Addis Ababa dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa in ay muujiyaan isku duubni xilligan adag waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen roble wuxuu jeedinayaa in ficilkaas oo kale in Ethiopia lagu wajaho war uu ficiliye marayay isna qoraalkiisa weyn soo baxay inshaallah ee qofan ku jeedaya waylada waylada markay tabasto macnaheeda arin fanti sida ku dhacday Soomaaliya Soomaaliya waxa ka tixgelinayaa muqdisho Soomaaliya waxa ka soo baxa ma aaminsan laakiin marka ay noqoto maxasustaan terigi digo exactly war ma tixgelay haystaan way qaylin way qaylin way qaylin hadoon way isku digi doonaa marka anigu digdiyo ma siinayo be Ethiopia safiirta uga yeedanaya anigu Djibouti awaa ku raacsan yahay waxaan rabaa inaan tusinay inuu tusno dadka inuu tusno qaabka ay u fariilinayaan mid labaad waa wasiir ra'iisul wasaaraha hadda taageer shir buu ku jiraa degdeg ah labada ra'iisul wasaaraha horena hor way ka hadleen marka arrikan ficil way qabanayaan oo saacadaha soo socda way nisugeynaa insha Allah anigu waxaan isla hayaa ra'iisul wasaaraha horena uu ka hadlay isha ku haya kamaan waxa ku haysan isha كوين ما حيث هالكاس بقوب بسكده أقوم في رسمان الله سي لو إلاليه كوى لسه ببرد إني كوى الدلابة يعني عبارة الدلابة دونا لسه كوى رسمان الله ده مدعين لده كو قراب سأل لغو هالسو كرسيقا يو أنسا لأن كرسيقا يو أنسا سوفت قرأ السومالي أو هالسو هويا دوري أفرتم كاس حلدوانا مدعى السومالي لان سيكتا بكين وحيان فدن باني أبين markaas koox la soo diinta qaylada oo qaladaantooda soo tixgelinta waa yaa adna ma ku alin yaa ramana yaa adaan arintii wax ma ka hadlay ka waran horta wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Brito subax way hadlaysaa official waxay ka hadli doontaa arintii walaalada Soomaaliland iyo Soomaaliya in qodob kamid uu already jabay mar dambe Soomaaliland insha Allah ta'ala aan diyaar u ahay in si wada hadasho de waqti bay isaga lumiso raayada Britain ka warsigno at the same time waxa muhiim ah in arinta lefteeda laga hadlo Britole oo dadka waa run arinta sida aad halkan kaba sheegteen ba the information ku waa muhiim in dawladda xagga dawladda laga helo marka waa laga shaqeynayaa lefteeda si faahfaahsan heshiiskaas oo faahfaahsan dadka loo sheego oo loo sharaxo marka waa muhiim in dadkeena ay xog kale sidii intii gaar lahayn ee dawladda oo mas'uuliyadeena tahay ay la hadasho ka labada arimoodba waa raise kareenay insha Allah ta'ala mid waa confirm insha Allah bri wasaaradu way hadlaysaa tan kale wasaaradda arimaha dibadda insha Allah hadii ay raayadna ka hadli doonto heshiis ka madaxweynuhu markuu soo noqdo
officially diyaarinta waa arrin cusub oo shii jiray ido qurux badan oo wanaagsan hadii la yiraahdo faahfaahsan wax walba ayuu kaga hadlaya marka dadkeena mar walba way inaan update kareyna deeqoladaana waqtiga ay iska ridimeen insha Allah taala iyagu way iska qeylinayaan waa inaynu deeq ka wada shaqeynaa in runtii aynu si dhinacna ka dalbaad degnaa oo aynu ku farxaynaa dhinacna aynu ka ilaalinaana wax kasta oo shuushadeyn karo ugu horeeyso inay deuntii saameyn ku yeelato ammaankeena waayo waxaan halkan inaan maanta soo gaarnay waxa ugu weyn inay soo gaarsii wax weeye waa nabadgelyada iyo inaan adduunyada tusnayno inaan nahay dad responsible oo governance system ku yahay mid shaqeynaya oo la isu halayn karo marka si taas aynu si maintain gareyno waxaan u baahanahay inaynu raise gareyno inaan dadkeenu ay arintan way adigu mar walba waxay ka shaqeynayaan xoog iyo xiniis u geeyaan inay fashiliyaan in heshiiskaasi implementation kiisu socdo inaan sidan ku sii socdo marka mar walba waa muhiim inaynu runtii arintan raise gareyno Cabdifataax iyo Maryam waan idinka mahadcelinayaa in markastaba dee updating-ka aad soo gudbisaan oo waxa weeye role weyn oo dee dowladii ay lahayd bad buuxinaysaan laakiin waadana qof kasta individual responsibilities kay ka mid tahayna raytaas aynu ku dhiyo maasintiin aad buu maasintay cadnan at any time waad nila joogi kartaa mas-uul waxaan u soo biirnaysana welcome anytime waad soo qabsan doontaa insha Allah waa kuu soo celiya Maryanay ha iyo cadnan update saadiga muhiim baa tahay maxay tahay ha Cabdullaah miya inaan ka gacanta taagan tahay Cabdulle di Aadan walaal nagar alle ahaa waqti dheer baa gacanta taagnay goofar horta waad mahadsantihiin sanad cusub dhammaantiin umadda islaamka iyo umadda soomaaliyeed iyo umadda reer somaliland-ba gaar ahaan waqtigii waayuu haydin samaado meelad joogtaanba rabbina idinku dhowro horta waxaa jirta xaaladan hadda ay gashay iyo waxaan jira waxna deewo wax hadda in laga yiraahdo mudan waxna waa waxaan u baahnay badda inaan waxba laga odhan oo dee wax weeye uma qalmoon ba in dee lasoo hadal qaado taasi taa weeye laakiin waayahan jira iyo duruufahan hadda jira marka taariikhda dib u eegtaan Soomaaliland waxayna soo martay 11 September 2001 markii dagaalkii muxuu ahaa Mareykanka la weerareeyay joogay inkastoo dee la isku muxuu ahaa ay rabeen berigan oo doorashadiisa ay wadeen sida website-ka uu kliikis iyo muxuu ahaa diplomatic leakiska aad ku helaysaan waxaa jiray markaa in muxuu ahaa military base-ka muxuu ahaa la isku dhaafsanayay muxuu ahaa in aqoonsiga Soomaaliland weriga markaa waxaa jirta xaalad ahaan oo kale waa qasab reer Soomaaliland uu shan maalmood baan ku turnay aqoonsi aanu helin haw aynu 63 years aynu waxaan ugu jirnaa daadis kama maarmayso koska ay inoogu kacaysay inaynu aqoonsi helno way ka kulwaanaysaa waana ka culays badnaanaysaa aqoonsigii lixdankeenu helay daaris aan mid ay tahay muxuu ahaa in taariikhduna ay noo proof gareynayso marka waxaan culayska waxa keenaya ruuxanka waxa keenaya waxa weeye waa waxa socda marka taasi taa marka laga eego national security-ga Mareykan ogaadana wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya maamulka muxuu ahaa madaxweyne muuse maahan priority maaha it is balanced wadahadaladu wey African Fine Mission kii nimankii South African ka ahaa maanta dhaweyd wadanka yimid baa loo dhiibay in gudida nabadgelyada Afrika la horkeeno muxuu ahaa arrintii muxuu ahaa warbixintii 2006-kii in haddana muxuu ahaa national security-ga Mareykan iyo aqoonsiga Soomaaliland dib la isugu xirana waxa weeye waxaan muxuu ahaa badda casiyaha hawlahan ka socda waxa weeye muxuu ahaa at least muxuu ahaa military warehouse ay berberi u noqoto nimankan Mareykanka bakhaar hubka iyo dee wixii logistic iyo waxay u baahan yihiin ay dhigtaan at least haddaanay muxuu ahaa noqonayn marka ugaada reer Soomaaliland that is waxaas markii laga yimaad laakiin ummadda reer Soomaaliland including me su-aasha inoo taalla waxa weeye aqoonsi in Soomaaliland ay helayso muran guligii igama gelin shakina igama gelin
لكن سؤال تاجن وحوي مقاضي كرنا أقونسي دولنا that we have a strong institutions government ما لنا هي أقود أقونسي يا institutional government ينو كغاضان أقونسي دولنا that is question كان إنه يا لا وحوي وأن نظام كدولنا دب أيه أبيك رينو dib uga dhigno nidaam dawladeed oo la macaamili karo dhigiisa iyo controversy-yadiisa adduunka ka jira maranti en tan kalena waxa weeye muxuu aha en wax soo kordhay ugaadana en 20 km way yartahay ujeedadooduna waxa weeye waa military base not kama barbaran karto kama yaraan karto en military base ugaada why military base ay u rabaan military base waxa la socda security dad maqasho all security muxuuha ee cooperation is open base ugu gali ugaada Ethiopian ka deenag iyo muxuuha intelligence ka muxuuha sharing information ku way naga dhixi muxuuha en xuduuda labada dhinacba in laga sugo naga dhixi waxa weey muxuuha kan kale soo baxay waxa weey Ethiopian waxa ay rabaan in ay fair share ka helaan muxuuha en muxuuha en marine forces kan muxuu aha en badacas iyo hawlahan muxuu aha ka socda ku darsada marka aad eegtaan badacas dhinacan muxuu aha en aad ka soo bilowdo masar ilaa dib u Soomaalana toogaarsiiso the only waxa weeydo laba dowladood ugu waaweyn dowladahii muxuu aha en the region ku yaal hawada ka baxday Yemen meeday hawada ka baxday Suudaan meeday hawada ka baxday macnaheedu waxa weey international trade route kani ma si socon kara hadii istidiidan muxuu aha nabadooda iyo xasiloonidooda iyo security wada la sugi way 12% dhaqaalaha adduunku marka ku hormarayo 30% shidaalka adduunku ku hormarayo dadad waxa weey adduunyada halka muxuu aha de waxa laga kaftami karin ba jira ta kale raba waxa weey reer Soomaaliland oo hadda waxa u baahanay midnimo iyo ina inagu gudaheena isku noqon waxaa leeyahay in guriga subax walba waa la nadiifiyaa sama macnaheedu waxa weey qashinkii qabyaalada iyo naca iyo naxliga qarmuunka qabyaaladu leeyahay adeer waxa weey mustaqbalkeena waa caqabadaha ku gudboon weyn qofka mas'uulka ah ma aha in loo arko muxuu aha si reernimo laakiin waa in si qarannimo loo la xisaabtamo haddii diidan tahay weey haddii taageero si qarannimo u taageer haddii la xisaabtana la xisaabtanto si qarannimo u la xisaabtan relevante marka aniga waxaan kaga baxayaa anigoon hadalka walaal ku sii tumanaynin waxa maanta xaaladda inoo taagan waxa weey aynaynu u diyaar garowno kos ka adag iyo hawl ka adag ba uga ku baahan tahay kii aanu lixdankii muxuu aha ku helay aqoonsigii isagoo bilaar daabo dul ku dagan baadar lagu dhiibay halkaad ka toortay waad ogtahay ma fahantay waxaynu uga tuurnayna wax kale ma ahayn taariikhdana proof garanaysa waxa weeye waa xifaaltanka iyo muxuu aha en waxa foosha xun ee dhexdeena muxuu aha aynu inagu hoos isugu noqon marka anigu waxa aan idinimay yahay xaaladan hadda maanta inoo taagan waxa weeye inaan midnimadeena dib u update karno waa in government institutions kana dib u update karno waa in waxa weeye tacab aqooneed la geliyo waa in waxa weeye muxuu aha en ruuxankaasna waxa weeye si looga badbaado weeye daaris sabta waxa weey rising powers yaryar baa soo baxo regional power Cabdullaah caaw dadku in badan baa kasoo dhex galayna naga raali ahaada kulli update iyo fariimaha iyo space ka unbaa rabay Cabdinaasir maryam baad adday ku baatay insha allah la siiyay shugo soo laabanaya xoga waxa kaloo rabay waxa rabay maryam inaad sii tixraacid hadda waxa soo baxay madaxweyne xasan sheekh maxamuud federaalka soomaaliya in isugu yeedhay xildhibaanadii golaha wakiil golihii ma garatay baarlamaanka labada aqal habeen dambe casho ka dhacaysa oo tashaarikan ku xidhiidha marka waxaad moodaa inay dowladda ugu culus ee hadda ma garatay as leedahay waa falcelinta ugu adag iyada bixinaysa waa xaggaas marka updatekaas aynu rabnaa inaynu aad ma garatay u tixraacno insha allah qaasintii they are balancing ila taqabala la rabi si fiiko balance bay ku jiraan waxay taasinta they are balancing in sa balance ku jiraan waayo uma sii diyaar garoobin waxa socda adigu si fiiko cabdifataax maalay ku soo kusan waa marka aniga cabdinaasir baasi hogaaminayna insha allah update si wixii jira waan ku soo celinayaa
any update on Hassan or Mahaytay Khusriya had Somalia reaction koda Marasa wadaaga Mesa Nogu Samaya Mahaytay comment section ka walaga yaaba adigo hadlayna nukaso adakhtan hadu breaking news kiro naasir yaa kubisa waraytiyay wakhan malaynaya Zahra Ibrahim baan malaynaya inam taas muhtadbeer bay mar banda ay sesno gwaysa masa Lady first, Zahra kusoo dhaw. Wad mahadsan tahay Maryam, Abdi Fattah and the host, everybody, Happy New Year. And waan dhageysanayay laakiin in badanna waan ka dhacay oo wax badan baa i dhaafay. And laakiin contribution kayga and the topic waxa weeyaan any communication is better than none. And shacabkeena Somaliland waa in la fahansiyaa because waxa jira and story already breaking on the ground oo dadka lagu confuse kareynayo. And hadii Somaliland ay la hadasho Somalia, although many have mentioned she's against it, maybe it's to do with, you know, there wasn't any tangible thing in the past. Lakin anigu waxaan joogaa UK and public policy where your background kayga and understanding ka haysta, memorandum of understanding were the first steps to understand each other's priorities, objectives, their aims, their directions. You know, let's open doors. Hadalki kale uu haraya, lakin marka hore aan isfahanno. Somaliana waa our neighbors, our neighbor country. We have grievances. We left, you know, as an independent country, yes, but it's very essential to speak to all our neighbors in equal foot. Marka language ka, body language ka iyo, and saddexdi madaxweyne wada fariistay iyo, waxyaabahay ku heshiiyeen iyo, waxyaabahay soos, it sends the signals around the globe, like the Somaliland have arrived in terms of rising above all in order to communicate, in order to have skin in the game, in the trade-wise. I agree, malaga likareso. Waxyaabaha sodan. Lakin what my analysis is why now? And, you know, how they relate it. What happened in Djibouti and what happened after that in Ethiopia, where they related and how, you know. Marka waxyaaba badan baachira. And yana laga didin why? Because any agreement or understanding, qofba wa inu wax ka taga. Madaxweyne kaliya maaha. Lakin in general, wa waxyaaba consensus. Qof walba waxbu winaya, waxna wu loosaya. That is the general principle. Marka, lakin marka qof walba u nation kisi ku noqdo, u Somaliland tago madaxweynaha ama his other and government bodies equally Somalia wa inay u sheegan waxa ku soo weeyeen, not what they lost, what they won, iyo waxa ay ku soo jiidan karaan public gooda. Waqta marka public policy were very important. Dadka reer Somaliland wa ina positive laga dhaadhiciyaa wada hadal kasta way wanaagsan tahay without compromising. Somaliland ma compromise kareynayso position keda. We are very quick to judge the government, people in positions, people who are working very hard. Edna wad aragteen, lately, last few days, media ha sida loo haystay. You know, what can you ask more? 8 years old who done her best in medical, her best supporting infrastructure, her best contributing academics, her best international policy, her best in terms of female leadership. Maxaad kale weydiin karaysaa? And we are very quick to judge. Marka anigu waxaan oran karaya, anigu siyaasada very little baan ka garanaya, lakin waxaan garanaya public geena Somaliland people, wherever you are, this is the time. Wa ina dhinacaaga ka xijisa, wa inaad facts ka dibadda keenta, wa ina waxa aan beenta ah wa inaad diba expose karaysa, wa inaad challenge karaysa, wa inaanu wax muuqda sameyna. Weyan, dowladda Somaliland with all the challenges, and I've been told the last few days there is a report will be commissioned to learn about what happened in the recent conflict.
report ka marku soo baxo some of the findings were very important in aan fahanno how quickly landscapes can change whether it's political whether it's economics dawladihi waska imika waxa ku sii jeedaan environmental disasters iyo waxyaabaha even terrorists imika were lower slightly you know kind of a middle priority but the top priority waa waxa weeyaan climate ka dunida ka jira dagaaladan kale ka jira they're not there focusing Somalia and Somaliland they're not focusing in East African development waxa weeyaan sort your problems yourselves and then come to the table after you did that marka dawladaha iyaga la leeyahay isku jeesta qof oroba ka jiraankaaga la hadal make consensus wax dibada keena waxaad dhaafsanaysan is dhaafsada waxaad ku heshiinaysan isku heshiya dadkiina ka fakara iyagii baa dawladahi la yiri one meeting I was part of this was few years back in UK one of the UK ambassadors wuxuu nagu yiri if they only speak haday communicate garayn lahayn Somaliland and Somalia and this was few years ago only if they would agreed this is what we disagree and this is what we agree and this is what is we will not compromise and this is what we have in common in terms of security and trade your environmental is that your feminine your waxyaabaha even haday sida oran lahayn buu yiri that would have been something to work with marka wax weeyaan dadka Soomaaliland u dhashay ee fikrada aaminsan Soomaaliya yeena la hadlin shaqo ku darsanin waxba la wadaagin it is not possible reality iyo dunidu sida u shaqeysa maaha sida you will not compromise like